السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي هبونا أغيار تشرفت لان هودا أنكو كل منيكو سوردو وادا برامش كيني دريال دمر وا برامش كي دمر كاو هاولانا وعين دول فريدونا موجديه كلا دوناي برامش كينا نقولي ايهاي تضبات كان جمعا والبا ايا أنكو كلانا وركا سوماليغا ان كديب ان قيب تيدا ماهن رادي ان ارتي دو دو ايا أنكو كلانا وانكو داقنا برامش كان دريال دمر موضوعي كلا دون با نصو قادنا وحين دول فرنا قيب كلا دون ودمر كوي danayaan oo aan filayno in ay iyagu way ka daba dheehan doonaana casharrada kala duwan ee barnaamijkan uu leeyahay hadaba wadayaal waxa aan ku horeyn doonaa qaybtan aan fadhiyo ama qolkan ayaa ah qolkii mowduucyada kala duwan gorfeynteeda iyo ee qaxweynta halkan waxa marti ugu ah saddex haween ah qaadan doonaa mowduucenan dumarka eliyada barkaalinta ay kaga jiraan bulshada iyo sida ay ugu adeegaan kominada kala duwan ay ka soo jeedaan daawadayaal waxa aan ku soo marti qaadnay halkan saddexda koomin ee waaweyn ee dalkeena amniga caasimadda Jabuuti haween iyagu kamid oo eriyo ah oo si aad uga dhex dhalaala dhaqdhaqaaqa bulshada waxay nagu soo dhaweynayaa Faiza Ahmed ayaa idigu soo dhaweynaya Faiza sharaf bay tahay walaalina barnaamijka nagala soo qayb gashid waanad ku mahadsan tahay waan ku soo dhaweynayaa sidoo kale carafa saalax baa inaga joogta oo inta badan dadku ay u yaraadaan ama ay u yaqaanaan Victor Hugo madama oo mas-uulka tahay halkaas ay leedahay أنا وأقصد وين يا ولد عرفه وانا إني وهم برينا يا دي سيد حدينا بردار بخاقة فرفرعون يا كان انت هور تريد كيكو ترتين بلوشدة وحان مركن سود ويلة يا فاضم النور ويدونا كومين دي بلبلا كسو تشيدة وكم إذا إلي يدا كومين دي بلبلا وانك سود ويلة يا ولد الفاضم وقت هيدا وضي البرامج كينا دريا الدمر موضوع هل كان انكو سو قادان انو وحاوي هاني مرتضى دو سيبو دا جرانو غرفين دونو وبالكال انت دمر كو ايكا جت جران باقلاقا قاسي بلشد ايقو ايليا بل وحتر كوغا ايو وحد ايقو دونا كال انت ايكا جت جران بلشد سودو كلا برامج كان دريا الدمر قيبتي سيما دخا وحان انكو سو قادان انا عنا فضود او دزير ايا انكو سو قادان انا او نباشيني يدو انتو انو كر نسي يا يدو إنه قاعدة دقي دونتو إن بري دونتو وان فيلايا قاري أذونا إنها كده بدي عن دونتو ده عدة أشياء عن تدا سيم مع معان كاس أذو كرين دونتيد إقبال أي يدونا فوي أي إنه سمين دونتا وده ده غيان سوا قاعدنا نا صاحبيات سيدوك لنا قيمتي دريال كا يا دكتاكيد يا قرحين تطمر كا يقول كني مكياج كي يم إن نظافة كلا دونا نكسو قاعدنا ني أما نظافة نكسو سمين ini hal ada eh wahai negutu si donasi ons an rutina yo en dek abu hai kedai berdaya hendu nampak etkastu aku rinta te ulun dalam sekolah itu marmar karena hendu aku rinta mau wajah cakap nahu awak hana nak kalah hisi eh dah wajar sudah kalau nak kiti mudah dalada sarawat ke iya sitat ka an wahai negutu so kada nena mantu marmtu en negutu hai firdusa Ahmad oa fenanet dayro rich boti osi ada iya do uifesa tu dobadat hore waxaad barnaamijkan ku arkayseen kooxdeeda City Firdusa ee kooxdeeda la yiraahdo Qasaydka Nabi Amaanka ee Albariga qaada ayaanu ku soo qaadnay maanta toddobaadkan waxaanu door bindey baliyada fankeega inaanu wax ka weydiino oo Firdusa aanu ku soo qaadanay waad aanu gumahad cilnay inta waqtigeega inoo hortay daawadayaal hadda hadaan ugu soo biiraysan barnaamijka daryeel dumar bilow waa u yahay waxaan jeclahay martideeda koobaad oo aan la fadhiyo bal inaan furfurno bal arinta iyadu ah kaalinta ay kaga jirta aan bulshada dumarka iyagu eriyada ah ama la doortay loo doortay bulshadooda inay wax u qabtaan tuwayna soo dhaweynayaa waxaan jeclahay microfoneka inaad midba dhankeega ay iiga jawaabto de waxaan ku bilaabaynaa kominka ugu weyn kulan waa balbalaa mise waa balcaws watahay kominada siday u kala waawan yihiin u kala baaxad weyn baan ku bilaabaynaa barnaamijka bal iiga waran adigu markii hadda dumarku way ku soo hoobanayaan dhan walba dumarku way ka dhex dhalaalayaan taasna waxay qayb ka tahay siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda iyo marwada koobaad oo iyadu u heleysa haweenka hadhiya habeen bal iga waran doorashadaasnina doortay iniga oo dumar ah arintaas horta iga waran aan jeclahay inaa bal iga siisaan aragti بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد ورت مركو ورسا ما هذا وانكو سلام يا نعم يعني مركو حيقنا
صحابتي بان سلام يا إلا فردي أو مانتا كوتشوغنا صدحدي كومين أو هل كان سعيد أيا لكم وضو هل كان إسماعيل راستي كم وضو هل كان يوسف نوح يغنى وسلام يا يوم ميرك هيغا سيد عبد الله مارك هيغا ما هذا وحويا دورت الدمر بانا دمركو هورينا إلى أساسكي علن كينا تمرن بهاد وحي دحدح حنا هل كنك سوكل اي ورن ان اما كان سيدي ام ان انغو ولي ما انت وحن كوري عن قاعده ان هورو ان كوغو شيغان ملايا انت كلا ما كو دورسن ان ما لين ما انت هويده ما انت نغرب غشاي ان مرو خطر محمد حيد دان هوين هاي هورتو هويده يو واتا وان دبا جوغنا رجبتنا وحنقولي وين نجلسي إنا وحقب سنكرنا إنا ملو بتشوك سنكرنا إنا وحنا قنكرنا حتى نصو نقد حقي كومينك من وان شقيني هرت الحمد لله رب العالمين هرتاي ولا سو شقي ودمر هرو نقول ريوسو شقي ويجران أنا قوما تقول هذا ترى كتشوك تايان هاي شنتي سنة ضد مكوا قباب سويين الحمد لله دبرنا وين قدام بيان هو شقين دون هو شقين دون ان شاء الله باذن الله الكريم انه هيلي هو بسين دون وسيدي مكا حافظة الضباد واحد شرطة قبر كي بحفتي مسا شرطة ونظيرة اللي رأينا مقاشي مو يعني دوني سين يوسو جوك ستو محايا هيدي ها والله سعطة نظيرة وحافظة كارسيد والله رمانتي يبر عوص طبا ورستيكي بالبلانة وحن كو بورين يا اينا قبر داسي اي قعصيان نظيرة علي حسن waxaan jeclahay dumarku balkaalintaasi kaga jirayaan markaad tihiin inagoo dumara eeday tihiin kaalinta aad ka gashaan aad ka qaadanaysaa maljeclaan ka ciyaarna rool weyn baan ka ciyaarna waxaan ka ciyaarnaa maxay ahayday horta dumar baanay ku oo markii horeba dee waa hooyadii aasaaska ay ahayd madaxdayda diwaanagu markay komiida bulcaws markay tahay waa la shaqaynaa presidentkayga وحياة بدن بلقى بنا تيران كوالا جوغنا ورطو ليبا أنو حقان كسو بحيدة وكارسيد ويان يولي كارسيد وحاجرا بروجيه ليلة هدو بروبيتو ليلة هدو شقا كسعطو ودوين با كسعطا حوشا سينا وانو ده هيغن هاي يالكي حافين شقيني ان انتربريزي دي محا هيدي حافة دي يالكي يدو مركي ودوين كيون عرفي دي دي وحول بهادنا طريقة انتاقن نون إلالين انو كا إلالين انو دباتا واتي مكا أذن شقنا واتي عرفو ان ولا الوانك سود وين يا مركلة كان تكير ترتاني نقو تمرا أرنتاس إيه ورن ما سنت ما هذا وصل أي شيء كتير ولا شيء فايزة هرتا وحنا ما هذنا قينا من حبينها ودن كيجا يعني ما هذنا قينا يمرويديسا وحويا هدي أي يجو ما أنت هواي كأين لقبن وحدا مش أن شغلنا يجو نسوق جرسين ما أنت ده كالي تاني كشرنا لو مشرة ولبا أنا هو إن كتش أدي إن أنت كسي أرض بدنا أنت أن كسي دلنا ولبا أنا جابه وحنا ملاين يا aan halkii la laga soo yeeyay aanu kasoo dhalaalinay meel ka weyn baa la jecel yahay marka tan waxaan ku boorinaynaa imika hablahan aan haddu eberahdo aan de laqab aan daba joogno aan rajaynayno in iyaguna naba jiraan yaa rajaynayna in doorkaas aanagu soo ciyaarno ku ka weyn inay ciyaara say ku sheegtay faa'iisa way badan tahay horta de hawsha ay haweenku qabteen min maalintii loo sarakacay wadankeena waxaan rahday in loo dadaalo gobolnimadiisa ilaa maanta haweenku door weyn bay kasoo galeen waxaana alxamdulilah maxad وين لا إله هيو واي وحويان وح ملحوينه إنه تاس سأدي ما نفهمي وأنا تكنتين ما أنت ده هو يو أي خوري أقصي ده ده شو أي ده ده الكل جسوا جي أنت تال كده يكوكا وين بعيسى سمسو المرك اللي جو حوين كدور كي كذي شران هلك هوشة كومينكا وهول مهين هرت حيل وين بعسارن حوينكا وده إن مدى المسؤولين توحية الله بدن ويجو قبطان ويجرتا أنا ون وحية الله نوكر جرنا وهو يدقونتي كل بأكتهاي إن وحي حول حوينك وكو هذا يسون سيبزيسون ويبدين هين أي حوينك قيب قلان هذا نقطو دقالك إن محان راه داي وحي فراعين تي لغة تغي دقودين تي وحية الله عيقا سوكلا هذا نقطو لدقالك بيهاشتا هذا نقطو حقا محان راه داي إلان كل ددالنا
ahaado ciyaalkii ama gabdhihii iskoolada ka baxay in kurar loo dhigo oo maxaaadaha xarumo lagu soo xireeyo oo alfabetization oran maayo way wa habla qaarkood nivo iska wanaagsan lahaa laakiin nasiib labaad la siiyo oo lagula dadaalo in qaarkood xitaa iskoolkii hore ay kusoo noqon karaan dib habeenka iyagoo shabaab a matalan ba nasiib ilaahay ba siiyey guursaday laakiin xagga jeebku ka tabcasay in wixii la caawin karo ama microcredio lala doondoono ama lala dadaalo aada ba u fara ballaaran tahay. Haddii maanta siyaasada madaxweynuhu ay taa noo banayna dhaqdhaqaaqaasi dhaqdhaqaaq ma noqdeen oo waxba lagama natiijo gaadheen, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta natiijo weyn baa laga hayaa oo waxyaalo badan oo hirgali baa jirta alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Faatimo waa kusoo dhaweynayaa walaal, bal kaalintan aad kaga jirtaan de saxbadaa way sheegeenay hase yeeshee maxaad noogu biiranaysaa? بسم الله الرحمن الرحيم ورتما هذا أدب نكون سلامة يا عندي أصحابتي إن أنا قص إن دنا بلبلة كم دي بلبلة ورتما هاد سي ولا شيء بس هو سجن إن يام علني يام تحوينا هاي تلقى يمرو دي سبة وحويا ورتا وحقود مركلة هواي كن هو هريا مخطبات كرنيسا وحويا إن بلبلة هان هذا نصه نقطة أنو waxaan ka hadlayaa awliyada hooyooyinka belbela kamida waxay usoo qabteen horta hooyada belbela joogta marka gabadh meel ay ka arkaan horta waxay ka warqarsan hooyada, waxay hawl kasta u dirtaan hooyada inkastoo mas-uulkii ay kala xishoonayaan markay meel haweenka arkaan iyada da kuxila qarsada waxaa waxay noo tabiyaan inaan anagunada mas-uuliyadeedii kula noqono oon isku adkaadno unadhaa markaasida waxbaa ka jira hooyadaasi halkaasay taaganta oo dhowraatadaasaa jirta inay iyagna fuliyaan ayaa dee awshii aansaan iskuwada ognay. Waxa weeyaan hadday noqoto caafimaadka hooyadu, hadday noqoto tacliinta, haddayse walaashay wax kasta ay soo sheegeen waan ugu horeynaa oo kominada bilowgan bay joognaa anakuyo halkii dee waxaa u badan hawsha waa hooyo waxay ku socoto abaabada waxaa imanaya 24 saacadood waa hooyo iyo hablihii oo hawl doonayo nidaam doonayda anaguna 24 saacadood aanu joognaa. Waxa weyaan hawlma yar dee dabcan hawlma yar shaqmaya socotaa insha allahna wayna socon. Waxaan jeclahay inaad nimbareenkeega marka iga jawaabta maadaama komina kala duwan oo baaxad weyn oo dalkii wadanka ah inaad ayaad ka shaqaysaan ood kasoo jeedaan. Waxaad iga warantaan balqaabka ugu haboon eed u tabisaan mararka qarqiimka sida hadalkaagaan ka dheehanayo waxaa tiin mediatero docdaas iyo arinta docda jirta iyo arinta iyadoo la rabo in la saro dumarku ay rabaan in loo saro sida arinta iyadooba gudniinka fircooniga ka tegidiisa iyo arrimahaas oo kale bal iiga warama qaabkaad waxu jabisaan ma idin ayaa ka dareema markaad bulshada wax ka dareentaan ayaad u tagtaan mas-uuliyiintiina ama nimankaas aad la shaqaynaysaan oo saas aad xutabisaan qaabkaad waxay isugu tabisaan ad ugu dhaxaysaan bulshada iyo guddiga aad ka tirsantaan? Waxa weeyaan mahadoy horta ilaahay baa mahadle, laakiin waxaa jirta in aan horta belbel ahaan anagu haddaan usoo noqono waxaan sameynay belbel way weyn tahay marka aan meeshii aan xukuumadii iyo xilkii aan qabano waxaan ku tashanaanay mas-uuladii inay belbela horta aan ilaahay daah nagu garabkada aan wada gaadhno dadku meelay joogaan. Waxaan sameynay guddiyo xaafad kastaba guddi baan kasoo aan qaadanay guddiyaashaasi hooyadii aabihii dhalinyartii wax kasta ka tirsan oo ka jawaabisa xaafadoodii ayaan kasoo xulanay kaasoon isku xulnay haddana kominadii iyo bulshadii rayidka ee gaartayada dhexgelisay marka bulshadaasi xaafadii wixii ka jira dhibaatadooda iyo dee noosoo jirta ayaan kala sheekaysanaa maxay ahayd haba dhibaatada jirta siday dee xaafadan maanta hawshaaba haysata tan kale hawshaaba haysata siday u jirta baan dee aan ugu jawaabnaa. Marka waxa weeyaan furgoonka gunoonka aad sheegaysa waxaa jirta brojeyo
hooyada aan markaan u xilsaarnay waxay gelinay xaafada ay kula noqotay ay aragto inay xaafada iska jirto oo otrada war xaafadeedii deesaasaas u soo badatay bal kaalaya markaas waxaan jibisaa soo inni dhaxeeya iniga iyo kaartig iyo kaartig gaar ahaan haweenkii marka kuwaasaa warka inii soo sheega iniguna warka saabad u tagay konsida kaartig baanu idhahnaa waan shirnaa wixii damac ee ka yimaada xaggiinana inigaa sidaa usoo wargeliya waa inagu hambalyeenaya bal ka warama dumarka carafoy waxaad sheegaysay in weli kaalintii loogu talagalay aanaad weli la gaarin arrintaas ka war maxaa gaabiskaa keenaya wallahi waxaan u malaynayaa horta mid xaggayga ka imanaysaa saan kuu sheegayo dee iminka waa in muddo 15 sannadooda waxa ay wax confiance la idhaahdo dumarka la siiyey la fahamsiiyey in maadaama ay dee tacliin ahaan ambase fikrad ahaan xaggay raggu taagan yihiin dee ay soo joogsan karayso inayna cabsoon inay madasha soo joogsato confiance kaas waa muddo 15 sannadooda waxay haweenku qabaan xadsa jirtee weli dhinac ayagay cabsi yar ama diba gurasha jirto oo dee dhaqankii baa yara taaganoo nama halkay rag ay soo joogsadaan ha kaasaa na jiidaya lakiin xaggagu horaal wal nagu booriyaa oo de waata walaashiba sheegaysay faaiisa imika in waxaan dee aan garab joognaan oon ku qaajeynaynaa gabadh haduu eberada rajireyno loolanka ay meel door fiican ka joogsan doonto ambase radira cali xasan ay kusoo bixi doonto loolanka ha dhinka lageli doono waa dareenkiini dumarka wayna hambalyeenaya moogta aniga laftigeyga dumar baana moogta laakiin waxaa jirta arrin iyadoo ah ma la odhan karaa dumarka maanta waxaa gaabiska u keenaya dhaqankii iyo intooda badan odhan mayne qaar fara badan oo iyagu aan waxbarasho lahayn ma labadaa sababood oo is arkatay iyo ku dar oo arrinta kale dumarka dee dumarka hor joogta meeshay doonaan ha joogaan caalamka ah odayga uu ku odhanayo naadocda uma fadhi ma intaas saddexdaa isbiirsatay baa dumarka xogaha hakinaysa baa la odhan karaa haa taban aaminsanahay inkastoo maanta markaa tacliin la sheego dee jaamacadaha maanta xitaajayo hablu waba ka tiro badan yihiin oo maanta loolankaas waanu ka horeynaa baan u malaynayaa ragga oo waqtigu aad buu alxamdulillah noogu heliyaan oranayaa laakiinse waa runo xagga dhaqanka iyo dee aaminsanaan aba inagu wallaahi ah bal dee meelay rag joogaan waqti walba ragga jeedi mayna bal han kayara dambayno taas baa neera haysataan u malaynaya lakiin waxayse jirtaa imika dee jenerasiyo ay ka dambayso way ka firfircoon tahay marka waxaanu aada nugula talinaynaa amba si aan ku hambalyaraynaa oon ku boorinaynaa hablaha shabaabka imika gacaanka inay dee oo dee anagu ka boodnay tu labadeeda ka boodaan in ku boorinaynawaxaa jirta arrin iyadoo ah miyaad wax ka qabateen arrintaa horey ma wax umaka qabateen ma ku tali jirtaa inaad wax ka qabatiin sideesa u aragtiin dumarka waqtigan casriga ah hooyada da-da yar weliba caruurta haysata waxaa timiday arrinta iyadoo ah in ciidan la-aan ay timiday oo waxaa kaloo timiday ilbaxnimo iyadoo ina gaarsiisay waqtigan maaqaan magaceeda weli laakiin ah waayadii hore waa laisla fadhin jiray xaafadaha hadda laislama fadhiyo dee alxamdulillah malaha dhulkii baa barakooba moogtahay yaa sidaasa ma odhan karna arrintaas guryaha dad badan aanan laisla fadhin iyo ciidan la-aantaas dumarka ku timid caqabad weyn bay ku tahay hooyada shaqaysa wax ma ka qabateen arrintaa wax ma ka ogtihiin horta alxamdulillah rabbilcaalamiin dhibaatada raxmaanka unba xalin kara hawshaasina waxa weeyaan anaguba kamid baa nahay hooyada dadkii oo imika laislama fadhiyo waa run oo aan ku garaadaysanay familka oo guryaha fadhin jira aan ku garaadaysanay alxamdulillah se imika malaha ilbaxnimadiina way sii siyaaday oo dadkii guryaha fadhin jira gurya iska karaystaan dabcan gurya iska karaystaan alxamdulillah rabbilcaalamiin xaafadiina hawsheedii hore abwaan hore u yidhi dhareere haduu yahay dhaliishay ka tuusiya mar filkii way dhaafiyaan masoota mar walbana waxaana hooyada u gunten inaan gurigana uga horeyno oo waxqabadka aad diyaarino
dibaddana aan uga horeyno waayo waxaan malayaa anoo la yara kaftamaya inamada horta anuu waxaan ahay hooyo afar wiil dhashay oo weli gabar dhalin haddana waxay moodaan maxay ahayda inaan ku yara se anuu mar walba iyaga ayaan waanu nina wax gartaan way wax fahmaan baan doonaa dhowr jeer maxaa barnaamijyada ka hadlay marka maanta madaxweynuhu wuxuu horto madax banaanida noo siiyo uu mar walba alxamdulilah rabbilcaalamiin mahad ilaahay baa iskale talabaadna madaxweynahayga ismaaciil cumar kilaya iskale uu mar walba uu itidiilada noo siiyey waxaan aragnay wuxuu arkay madaxweynaha iyagu inay raggu ay kaalintoodii in yar ka yara daciifeen marka annaga waa raggayo kama teginay intii ay qaban lahaayeen iyo inteediiba waan buuxinaynaa. Su-aashii aad ii weydiisay haddaan usoo noqdo dee waxa weeyaan hooyada xaafadda joogta ee bilaa ciidanka markay tahay maxay ahayday caawimo inuu gurigii lagu caawiyo mise markay tahay waxay u baahnayd in loo faciliteeyo waxay u baahnayd hadday tahay imika sida imika aqudismondey oo kale hadday wax uga baahan yihiin waan u faciliteynaa qofkii annagaa wixii ay doonaysay u qabana siday walaasha faadumo sheegtayna qoosyadii kartiye baa jira zon walba kartiye walba imika example kartiseed oo kale waa sagaal zon marka annaguu yaryaraysanay sagaalkaa zon waxaa jooga de hooyooyin active aa jooga dhalinyar baa joogta aab baa jooga wixii jira soonkaasi annaguna soo gaadhsiiya qofkaabaa dhibaataysananba qofkaasi dacwad caynkaabaa haysataa amba waxaa dhici karta dhalinyartu mar walba way isdiidaa oo dhagax tuur iyo wax yaro foolxun baa dhaca waa nala soo gaadhsiiya annaguna waa socnaa madaxdeeda la hadala madaxdeeda way noo yimaadaan waan la fadhiisanaa waan xalinaa wixii aan usoo qaban karanana waan u qaban karan waan u qabanaa oo diyaar baan u nahay allaahuma salaamada tii xaafadase ma keeni karno dad uu helyeelo magsoon tahay anagina shaqadano taayadiiba waanu ka gaadhsiinaa waa tahay maadaamaga dareensantihiin inagu waxaatiin dumar had iyo jeer dibadda iyo gudaha ka wada jawaaba balayga warama sirtiina sidee baad wax xakamayseen arrintaasoo dhan wallahi tawakal cala allah waa talada marka ilaahay la saarto horto waxba ma xumaan goormaad odagii raali gelisiin goormaad dibadda u baxdaan goormaad gurigii waxaysaan bal iga warama si waxaan jeclahay in dumarka kalena adee iniga faa'iidaystaan oo heblaayo waad intaasoo dhan xakamaysay adiguna ku dayo su-aashaasi horta waxay kusoo baxaysaa dumarka ragga la moogsoontay anigu waxaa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 a
meelka suura joogo waa marka aad eegtid hooyo waxay u badan tahay hooyo dibadiina kasoo shaqeysa oo waqtigii baa dee badi ku kalifaya inay dee ninkeedii garab joogsato iyaduna dadaal keento, waayo waxaa la rajeynayaa in awlaadii wax bartaan tacliin taya le yeeshaan. marka taasaa sababahaasa kamid ah waxaa keenaya inay hooyadiiyadna dhinaceedaga dadaasho. laakiin dee waxaan qabnaa sida hooyada dibadda joogta iyadaba caqabaad xinkaasa haysta, haddana waqtigeegii bay dee nidaamsanaysaa, waa waqtigaagood nidaamsatid, ilaahayna kula qabto weeyaan inaad waqti isisiisid, oo waayo naftaadu xitaa waqti bay kugu leedahay, diintu waqti bay kugu leedahay inaad siisid, ninkaagii waqtiga ugu muhiimsan baa lagaa doonayaa inaad siisid, awlaadii oo tarbiyadoodii iyaguna ay taagan tahay baa dhinacan jira, waddankii xilkii iyo waajibkii uu kugu lahaa ay u taagan yahay. waayo waxa weeyaan xitaa ilmahan soo kacaya ee berutoo leh hadduu eebba gaadhsiiyo qof ka mid noqonaya dee dadka waayeelkii berutoo leh dadka waddanka dhisaya noqonaya muraayad baad u tahay. marka adiga wuxuu kaa dhex taswiranayaa dhaqdhaqaaqaagan iyo waxaad waddankaaga u qabanaysid iyo bulshadaada waxaad u qabanaysid yuu kaa dhex arkaya. marka waa muhiim hooyo in ay tiraanka taagnaato, waa muhiim weligeed badiyey maanta un maaha waxaan soo baxnay weligeed bay hooyo tiraanka taagnaanaysay. haa onu ku anagoo yaryar garanaynaa inay hooyo markay zaribada ay kusii socota haddana erbeberisi yar mari jirtay anexkay tegi jirtay maogtahay ay waqtigeega saa u naaminaysay oo de bulshadii baaba waa waajib weeyaan ku saaran weeyaan. marka haddii waqti lama waayo ilaahayna u barakaynayaa waqtiga, laakiin kuley badi
marka aan dibadii baylaha bay imanaysaa oo runtaan isku sheegaynaa baylaha bay imanaysaa markaanu bari dibadda ku maqanahay waayo mishooba xitaa soo bixi inaad dalkiiba ka maqan tahay kulliba baylaha yar baa jirta laakiin daalumba wax buuxiyey waxaan isku daynaa kulliba in intii aan dadaali karayno aan dadaalno way diintibaba hadda dii kale kusoo qabanaysa bili raxmaanki waa ku sugay oo kula xisaabtamayaa oo kugula xisaabtami doona qoyskaaga iyo dabcan mas-uuliyadda uu ku dheebay sideed u aragtaan maanta kaalinta dumarku ay kaga jiraan horumarka dalka ka socda bismillahi raxmaan horta mahada waxa la oran karaa kaalin weyn bay kaga jiraan ani raygayga iyo oo aada bay ugu jiraan dumarku waxa weeyaan waxaana doonaynaa intaa kasii badano haddaan dumarna kaalinta aan ku jirno maanta inaan hore ugu sii socno si walaashii soo sheegaysay waxa weeyaan hada iyo jeer nolosha wayna program nafta aada u samaysiin nidaam marka aad aada saysaabisin ee program u samaysiin meeshii aada doonaysa mahaday waad gaadhaysaa waa qasab waxa weeyaan kaalinta ilaahay horta maanta un halkaan joogna inaan kasii socdo ama doonayaan uun idhahdo aada usii soco faadumoy taan ku tala jirin taabaxay aan ugu soo galay maantaan u joogo ilaahay iga dhigay inaan xore usii socdo oon wax kasii sarayso aan rajeeyo waddankaygana wax aan aada ugu qabto hooyo dhankayga buuxisan xaafadan aan noqdo oo wallaahi imaka aada iyo aada hawshii hooyada say soo sheegeen aan xoog ugu hayno de marna halkaan armara waxaan oran lahaa horta inamadeenu mawa kareen baa hawshaan hayno marna halka u oranmana ha ma kareen ragu ma kareen maanta anagii oo dhalay ayaa haddana beri shaqa tageyn oo alxamdulillah dii ilaahay caafimaadkiida uu ku siiyo aad dhexda xidhanaysaa leedahay hawshaasaa ku sugaysa ee gudo cid kale ma sugaysa de waxaan leeyahay programkii haweenku kaalinka ay ku jiraan maanta horumarka tuu ka siyaadaa inaan insha allah gaadhno gebi ahaanteena ayaan u baahno maada insha allah waatay sideed u aragtaa dumarku maanta halka inay marayaan ay ka marayaan dumarka horumarka dalka ka socda wallahi dhaqdhaqaaqaygu aada buu u wanaagsan yahay baan oran lahaa oo waa ku tayale laakiin se markaan dee dibadaha u baxno amba wadanada dariskaan aragno amba kuu ka dhaadheer waxaanu nidhahnaa wallaahi waxyaalaa naga dhiman oo halkaa haweenka wadankaasi gaadheen waan gaadi karaynaa waxaanu leenahay afkaarteedii tayadeedii tacliinteedii baan leenahay waa inaan dee isu soo saarno yaan idhahnaa makaa waxay jirta waxyaalo badan oon maanta aan qabsan karno maanta waxaan xitaa alxamdulilah rabbilcaalamiin hablo dee maanta dibadda ka dhalaalayo ka muuqda way jiraan oo safya kamida oo hay-ado aanba organismayaal waaweyn ka dhex muuqda aanba dowlada naga dhex doortay in markaa halkan un maaha inay xitaa aan ka iftiino oon ka dhex muuqano wadanada kale beesha caalamka iyaaba nagu waajiba una madaxweynaha iyaga iyo marwadayaduba ay nala jecel yihiin inaan gaadhnana ah nagu waajiba marka halkaasaa un mahadsananaa waan leeyaa anugu ma dhaafsanay dan ma wada shaqaysaan gabdhaha kale xildhibaanada ha dabcan ilaa xiriirkiinu intee baa uu jiraa ma jiraa inaad kulanaa isugu timaadaan inaga haweenkii eluyada iyo xildhibaanadii kulano iyo qaraaraad qaadataan haddaad qaraar qaadateen maxaase qaadateen bismillahi raxmaan raxiim waan kulanaa horto hablaha dibiteeda hablo maxay ahayday dheelitiran run ahaantii active waxay isugu nimaadnaa horta golaha baarlamaanka kuma kulano laba jeero haddaan eeliyanahay aanu fadhiisanay assambleyga way jirtay si anagu caadi ah hablaha dibiteeyada waxaanu ku kulanaa guriga weyna hooyada ayaan ku kulanaa inifdeeda ayaan ku kulanaa ururiyo halkeegii soomaaha haaasaan ku kulanaa safiya cilmi cabdulxan maxaad hablaha faatima kaamil uma kulli dee hablo badan oon aada wallaahi rajo badan noo siiya oon aada markaan aragno siday noola fadhiisanayaan siday noo soo dhoweynayaan siday noo dhegaysanayaan ilaa waxaa fadhi secretary generaalka iyo dumarka xidhiir waan wada leenahay waa fadhiisanaa waan wada shaqaynaa hawshay noo diraalna waan ka soo baxnaa garabkii aan ka
daynana way nasiyaan mid kalaanse ku soo noqonaya iyo su'aashii markii dhawayto leeyahay arrintu kaga jiraan kaalintu du markay kaga jireen annaga imanka inta yare walaashi carafo markay dawladda jaarko kale ay soo taabatay ay soo aragtay dumar badan inay naga horeeyaan een dumarka ragooga ayaa niyada horta u dhisa oo mar walba u ogol oo ku buuriya annaga waxaanu aragnaa run ahaantii ina madaxweynaha iyaga iyo in yaroo kooban ay nala jecel yihiin inaan wax noqono hore u soconno se ilaa maxay hayday ha haato imakaan anugu dee reer milihii sadee dumarka bedidooda reer leh wadyuhoog laftigoogu inay maxay hayday maxaad qaban de iyo maxaad samaynaysa ha iska fadhiyo ubadkaaga iska hayso iyo niyad jabkaa yar ayaa maxay hayday in yar dib u dhaca aan haddana qushii waan ordaynaa mogsoon tahay dadka waxaa jeclaan lahayn hadday gacan weyn yayna waxba nala qabanayna niyadda un hadday noo fariisiyaan oo yidhaahdaan hambalyo halkaad joogtin kasii socda horta waxaan u maleeyaa inaanu xawliga xawli ka dheeraanu sii geli doono insha allah ilaahay na u garasiin doono horta waxaa la yidhi toos nin laa u galgasha falna u erkiya marka waa inaan anagu horta galgalano dabeetan waxaa kalena jirnaa dhib ma jirto waa la dhaafi karaa arrintaan carafo an waxaan oran lahaa caqabaadku badi maanta marka la eego run ahaantii anude sidaan arkayo waayo waxaan ku jiraa milyo ragu ay u badan yihiin wallaahi gacan inagu siiyaan ambase iyagoo nagu hambaliyaya mooyaane caqabaadka walaala sheegayso kama arkin malaakalba milyoyada u kala xidhan tahay waxaan ku malaynayaa waxaan arkayaa badi markaanu ragga demisoyan isku raacnaan chef demisoyo u noqonaa kama xumaadaan au contraire waxayba way ku farxaan waayo waxay arkayaan de wadanadii kaleoo chef de delegation dumar ay yihiin marka waxaan umalaynayaa taas waan dhaafnay aan horeba odayadayaan uga tafiirannay de iyagoo mii ah oo jaahiliin hadda de lagu tilmaamo kuwaas horeba u yidhahda col dumar u ku jiro ma jabo ha marwaxagga iyagaan umalaynaya aad a umahadsantihiin intaan barnaamijka qeybtiinana ka baxay waxaan jeclahay in ay nagu soo dhaweeyo xubin iyadoo ah qeybtii qorxinta dumarka oo dee aan ku daawan doono si oonse daawadaya mahado maanta waxaan samaynaynaa swanatwaheel xadda aan ugu talagalay xadda natiqan ma iskaga baabayso adoona isticmaalin raswar amba makiinad amba xalaawad sida de kwaferada ay sameeyaan adoo waxaana isticmaalin ayaad waxaan dabiicigada aad isticmaalaysaa waa niin dhanaan daqiiq iyo malab weeyaan marka waad isku laaqaysaa ma biyo biyo kama dhigaysid me adeeg yar baad ka dhigaysaa wejiga ayaad marinaysaa markaad marisid waad isku qalajinaysaa xoog ayaad iskuga qalajinaysaa markaad aragtid inuu kugu dhegay ood engegtay waad iska haquuqaysaa markaad haquuqdid timihii iyo waxaa isla daadanayaa iyo wixii aad marsatay waa is wada raacayaa gabaadu maalin qolaatunkaagama baabaysana laba cisho saddex cisho la isticmaalo marka wax qabow ayaad iskaga meedhaysaa biyo qabow jeel baad ku fool dhaqanaysaa oo saamuun kuma fool dhaqan karayso oo ay cadcadaan ay ku yeelaysaa marka imika waan isku laaqana waana tusayaa sidaa layskugu laaqo ee loona marsadana jeex nin dhanaan aad qaadanaysaa milaaqo daqiiqa waad isku tuujinaysaa
wakas sidaad arkaysiinba wejigii oo dhan ma wada marin maayo laakiin waxaan mariyay intii meelada timaha ku lahayd wejigii oo dhan ma wada marin say inta meel aad tin ku leedihiin ummad ka maranaysaa suulkaaga jajabo faaidaa minkiinu way jilicsan yihiin ma qaadi karnaan wax sidaa ufqotaya ma qaadi karo maa inta intaad timaha ku leedihiin marsatay kabacdi iska jajabisid hagaag daawadayaal qaybtii qurxinta dumarka ayaa daawanayseen waxaan joogaa gabagabadii barnaamijka xubintan aan ku wada sheekaysanayno aniga iyo dumarka eriyada ee kominada kala duwan gabagabadii baan maraynaa maxaa waana faraysaan dumarka maxaad ku odhanaysaan inigoo hadiyo jeer la kulma la jooga ayna yaqaanaan istaqaaniin aynaga rajaynayaan wax badan inaad usoo bandhigtaan wax badan inaniga aad waxaa idi sheegtaan inaad ka raaridaan inta kale ee mas-uuliyada mas-uuliyiinteedii ama bulshada inteeda kale aad gaadhsiisaan ama madaxda inteeda kale maxaad ku faraysaan waana maxaad faraysaan dumarka gabagabadii barnaamijkaan maraynahay waxaan horta salaamayaa dumar oo idil baan salaamayaa ay marwo khatra maxamuud xayd ugu horeyso ablaha wasiirada ministaradayada gingiman ay ku xigeen ablaha dibitayadayada shaqaala oo idil ilaa mahada maydhaneed waan salaamaya horta marka ugu horeysa marka labaadna aduu dee alxamdulilah rabbilcaalamiin ya waan shaqaynaa waana shaqayn doonaa haddii ilaaha yidhaahdo marka dumarka intaa baa ku buurinaya waa soo shaqayna weyn inu shaqayn doonaa waxta kole televishinka wax niga daawanaya dumar hejadaha jooga tuulooyinka sii fogfog jooga maxaad oranaysaa walla horta salaam waxaa ballaadhisay walaashay waanu ku noqon maayeen waxaan se oranayaa saaad sheegtay haweenku meel kasta ay joogaan hawsha ay hayaan waa hawl ballaadhan oo mas-uuliyadda ballaadhan ee ugu muhiimsan ede ilaahay adduunka u keena aan buu dhibi waa awlaad waxa waddanka asaas u ah waxa waddanka barutoole maxaan idhahday hadunacamtu billah waxa weeyaan waa shabaabka iyo dhalinyaradaas maanta ay hooyo gacanta ku haysa weeyaan marka hooyo hawsha laga sugayaayey way ballaadhan tahay halka laga sugayaayeyna aada bay u dheer tahay marka waxa weeyaan hooyo detii awalbaba waxaad ahayd dadaalaysay waxa weeyaan in aan miisaanka saasi kasii culus aanu saarno waxyaalada maxaan idhahdaayey u muhiimka ah ambase ka qayb galaya ubadkeena horumarkuga hadday tacliin noqoto hadday noqoto aadaabtoodan ilaalino waayo maanta markaad mas-uul aad tahay communal waxaad ka mida aadaabta qayb bay kasoo galaysa hawsha aan haynaayo oo waxyaalo waxay jirtaa awlaada marka ay iskoolada ay kasoo maqan yihiin in laga ilaaliyo way xarun balaasyada publiga usoo baxayaan iyagiyo iskoolkii kaskas kasoo baxay marka in la ogaado xaggana usoo baxayaan wax laga ilaaliyo wax mukhaadaraada waxyaalo badan howlahaas ballaadhan yaa jira de communki haddayadu hawsheedii wado waxaan hooyo ku buurinaynaa amba aanu ka dalbanaynaa in hooyo halkaas iyada kulliyaba taagana geesteeda aada uga foojignaato dhinaca dhalinyarada waxaa kale oo laga sugayaa dayadaa tiirkii iyo noloshiiba waxaa laga sugayaa inay halkeegii meel kasta ay joogtaba ay dadaalka ay kasii badiso waxa weeyaan waddanka horumarkiisa qayb weyn amba qayb libaaxa hooyaa ka galaysa marka hooyoy tii isle adigu teraanka ma joogtid de hawsha kuwii la xil saaray unbaa dhammaynaya maaha waa la iskuula baahan yahay gacmo wala jirba wax ku qabsadaan hooye kasta iyo gabadh kasta iyo wiil kastaba waddankan wadani kasta waa loo baahan yahay marka anu taasaan kusoo gabagabayn lahaa wallaahi way dhamaystaan mana walaashay waxaan odhan lahaa laakiin hooyada ina lais ogaado hablihiina nii fadhiya kominaalada iyo hooyada teeranka joogta ina lais ogaado wixii baahi xaafadii jirta ina loosoo sheego dumarka eeliyada inii jooga kominaalada si horumarkii xaafadeed horumarkii waddaneed aan isku taagsasano oon gacmaha isku qabsano oo baahidii jirta aan ka wada jawaabno haddii ilaahay idhaaho aad baa umaadsan tahay
daawadayaal markan waxaa inoo soo dhaweynayaa xubintii ama qeybtii cunnada madbaqa ayaan tegaya. Waxaan jeclahay inaad isoo raacdo daawada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mahad waxaan samaynayaa salaad fri. Salaad frigu waxaan ku darayaa cinabkii waa ka tufaax tufaaxii kuyigii waa kan xaggan kalena waa furusugii bartiqi baan ku darayaa. Maanta cananiska daasadaha cananiska kale haddaa duntii baqsika cananiska kale ma siile ma dhadhan ma siile ka caadigeenu. Markaa kii daasadan soo qaatay kii daasadan googoosanayaa waan ku darayaa sirodan sirogan waa kii freska freska in yar baan ku darayaa siduu dhadhankii freska iigu yeesho. Talabaad waan qabanaa tufaaxa kaarikaari waan wala googoynayaa. Kuyiga waan qabanayaa waan diirayaa kaariga kaari waan wala googoyn gebi. Waxaan kaari u googoynayaa waa tufaan muska muska un googoynayo balbalaarkii waa hondeelkii waa kaade. Intaa waan samaynayaana waana bilowdana shaqadeeda. Thank you.
هذا وضيال وحال مرينا برتمها برنامج كين أنظر يا التمر برنامج كني وحوله يحيى قيبتي سين بالدالة ده نبي مان كي على برج يسروات كستات ككل دون أنا كسو قادنا لي تدوبات كي هرا وحات كأركي سين يدو أي كده حدا العريس فنان الدالة يرد تعيشين ده وتتشعل لها فردوس أحمد وكحدي ستي فردوسة أي يدو مرت يا يبو مرت إيه وآها تدوبات كنا إسلف فردوسة أو كل جده أي مرت إيه وآه فردوسة ورا الوقت صور ويني أشرف بين وطه إلى دانا برنامج كان دريا التمر نقل قيب بشين ما شاء الله ونكو فرح سنة برنامج كان يقوم بعد ما نكو فرح سنة هاي واندوه هاي وانا ما سنتهي ولا شيء ما هدوي وانكو صور ويني نعمر كري فردوسة واحد كم تاي فنانين تاكو وانو كو دادنا كو وانكو فانو عدكو غلا ورا حيستو إيها لاسيقا إلي إسلام مركانا سومالي دو انت بضانا عدكو غاي تعليهين و فنانين انت لا يقانا إدال كينا آيات كم تاي هادنا وقتي غاد فانكا كجور سيد آد بو كومي هاي هادنا مربع صوتر وحيد غا آد كو كاهو غو ونا بار ديدي ونا تيري آيات كم تاي أنا غلا فتغي غا واتعلا هاي فانكا غا إن بضان وحي كويادا فردوسة دقن مقاع بضن بعض كل اللي هذا هول قول لنا فردوسة ان واكسود ويريا اولا بل ايغوران وحرين تابا ايضا اتضوبات كوردي قسعي انا لحم قورتي ومانتنا دور بني برامشكا ان هي سهاجة فنك هذا انو كسوق على النوع ديجا كليا مركا كايما نوكو حدا ستي فردوسة ايضا ابورتي بل ايغوران فنك هذا غورما بلوضي ما هي تأثيرتها؟ والله ما هذا فنك أيها محمد بلابي لبدي كوني شنتي إن ما درا حل فوق معها لكن أنا جوا حي صوت تاجري معلن ونكسن ومعلن أبوان قالية وأحمد سعيد أفكر يلا يلا ذو وهذا هرجي سكو سجن حالة دي سعف ما هذا ودرن الله عافية حاجة سنوجد عينا يا معلمين في عم بنانو هلاي سلا صافن كي جينا كو قرحي وقال لي يقول برتاي ولا شيء فردوسة واحد سمسي سيدا أنت دواد هربا أنك داوني إني برامج كدرية الدمر كوح ستي فردوسة اللي رادو كوح داس كور ما أساسك waxaan asaasnay 2011 kii xilli fog maaha laakiin xubiga nabiga oo den aad u jeclahay nabiga ayaa igu dhalisay inaan abuuro kooxda oo mar walba aan saligiisa afka ku hayno walaalay ila waafaqsan oo ila wada hawsha sida roodmaash fanaanada weyn ee qaaliga iyo ay garab joogta oo mar walba igu dhiirigelisa oo aan wax ka wada qabannaa oo aan ka wada qaadnaa qasaayidka halkaas sax waa tay fardusa hees baad leedahay kulan barnaamijka daryeel tumar dee qaybtiisii fanka ama salawaadkiiyo adabiga ama qaybtiisii madadaalada ayaanu kugu soo martay qaaday oo kulan fankaaga kowyadee kun ku dhammayn kare maayo maanta hase yeeshee qosol iyo cadhaan kala qarinaya waad ku caanbaxday heeskaas قصر يعاران كلا قرينة يا أحمد سعيد أفكوري يا سمية مرلبات أنا هذا دون سلوق يرينا كوكو قرينة والله إله وانت على هاي لوق ذا دو بلا ميزيقا وانت على هاي ولا انت انكا قوذي قوم نوم لذو قوت كنا معنو قرح دي دني قعوكي دا قصر يعاران كلا قرينة يا قلبي كوبوغي عقلي كاقن عنو قرقاضي انا وهل كان قرن واي مركز هل كان مريس هو السدان وان قرن واي بس اللو قل قرقاضي قلبي كاقن عيو يا رنتي نهامباليو ولا لهل كايو ميالك سيدير ايان كورة جيريا ان اد مرتد او فنكاغو سداس او سيد الاشيد وانا كوبو هامباليين ايا تلابا دا ساد قاضي هور تالي اد قيركا اد كاقس الرئيسيد هامباليو بانكولي وهاس قروح بلان وغو تلقى لي هدي الله يرادو وذي اللي دقي سندون تاشا واعطي فردوس احرين كي يميزق يقو حي عدك معاني هلاس قلي فردوس احمد قد هو عنده وذي Thank you.
لكن هيسكا مركز مريسي كفتن رير مقال نمو رسمي بالنمو رسمي بالنمو مركز الله يداد موقف لي موقف دايد هيسكا ايا سميهي هيسكا واحد سميهي امر علي السعيد يا سميهي نور دال عبال لحنكا كودري ميزيكا نمحا صوتومي ويلتوغا نقربها ويلتوغا او رير تبوتيا يا صوتومي ميزيكا اتكو معان ميزيكي ريدة يو لاحن كي دعوتك واو والا لحلي هسكا سيكلين مركن راديوغا كساري دونو وحن نقون دونا ميد آد لوجع علي سن دونو واي انت بضن ان مركن دقستياش انت هسكو قادان نقا دقستنا موقتاش عري واو لا دعسنا واو هسكا رويقو قصلي ايو وحالا ها مركن الله يتكفتن كاسي ري مقال كرنبا لبودا وان قران ايو موقتين ري مقال باوضا ماي دبعا ان هسا هاقا إن هاس كانوا السبيعي سو ما أو السبيعي واحد مدى حلي إن عاد عاد مدى إن عاد كجوك ستيو إن هاسا إن كدب إن حلي عاد حوق صوب حلي دي بدأت البنجة واد موقعي دي سما خليم بلا بوي هاي والله وان صوب دا وقتي قندن بي البن وان صوب دا إن شاء الله دوان إن هاس كان دوان بانقبتي نواتي ها كوا لبدن كلين صوبدو يان مر هورا قبتي او هيس وحا جيره كميد ا سدخله هيسود ان مانتا سو خوشاي او كو هريي هيس كايغي اوغو هريي جعل يي بينيشي هي نصيب ان حلغا وان هيست هيس كا لكن من قبن ان ilaahay wuxuu qoray maanta inaan barnaamijka ka qayb galo ma sha Allah oo barnaamijku uu ku noqdo heesahaaga cusub uu qayb ka noqdo waan ku hambaryeenayaa codkaaga ka daalimaayo waa mid aan aad u jeclaysanayo ahankaas iyo erayadaas iyo luuqadaasaaga macaan iyo shanqadaas lagu daray hees kale ma noo haysa hawan haya hees kale haya buulyo waa taa hees la yiraahdo hees ka miraha waxa sameeyo maande إن الله يرادو يا سمية أبوانا إن لحن كان محاكو داري علي نور حسن قوت واتا ما شاء الله حاتو يا عيز ميسي كان واسعي سوري
فرين إيجا غارسيا علي سلام كريا لابا هود ومرنايا إيجا يا بي يوان مان إيهل كيسا واكي مر حلي هوري ودوان تعرصة باباتها ودهان باليو كفاي دي سنة يبوك تاي كسر لرطة علي يا وانك هبولي إلهي يا كي يلمي ننكي نكو ورواق ينم عد إلهي أكو منايسا مر كلا داو دكو أبشر عد كمعان فردوس يا يانسان كل ذاتي سوايا
وهاك دا وضيا له برنامج كان دريال دمر انت سوي نو ايدي لي هي انت اندب هو دا انه ككل مي دونو ودا غ برنامج كان ان او كلي وحاي نوغ دافيا نبد غلي وحا نو مهد علينيا او ادي اد وقت غوغ يغ او وقت غوغ عريري هي حدنا اي سو خري ان برنامج كان انيغا ان كو وداغنو هاودا او ان كو وداغنو بلكانتا اي كغه جيران دمر كيليدو اي بولشدا وحا اي هاين ان عرفو صالحة فاطمة نور فايزة أحمد أيها يقو مرتي يقوها والألوين يقام هل علنا يا دا وضيال إنيغا إيا أنيو إنت أندبها ودا أنكو كل بدونه وحين يقو دافا يا اسم الدافن والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you.
حنانا دي عيون